kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dadahantii meel baad joogtaan kusoo dhawaada warka tv ga soomaali cable oo idinkaga imaanaya xanuunta ku leenaha magaalada nairobi warka intu aad ku jiro waxaad la socosiin doontaan anigoo salma xaaji xuseen qodobada ugu waaweyn warkeen aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaano soo jeediyay in loo diyaar garoobo dagaalka dhanka ethiopia waxaana shacabka loogu baaqay midnimo dowladda soomaaliya oo loogu baaqay in dalka ay ka saarto ciidanka ethiopia oo ka mid ah howlgalka admis hogaami abshir aadan feero oo ka mid noqday 25 qof ee ugu saameynta badnaa sanadkii tagay ee 2023 daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koro markeena u diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warkii oo fidsan xildhibaano soo jeediyay in loo diyaar garoobo dagaalka dhanka Ethiopia waxaana shacabka loogu baaqay midnimo. Warkaasi waxa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleeban Xaaji Axmed Raage. Talooyin ayaa lagu biirinayaa dowladda Soomaaliya marka la eego xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan in lala dagaalamo dowladda Ethiopia oo shacabka iyo dowladduba ay u diyaar garoobaan dagaalka dhanka Ethiopia. Damaceeda, badda Soomaaliya iyo isku dayada ay sameynayso waxaa la tilmaamay inaysan suuragal ahayn in laga aamuso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan dagaalka dhan ah dowladda Ethiopia. Runtii waa xadgudub iyo meel ka dhac. Ethiopia waxay iska indha tiraysaa qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaad kalood ogtihiin Britole oo taariikhdu ay tahay 18 bisha in loo ballansanaa IGAD wadahadal ay dalbatay dowladda Soomaaliya. Ethiopia si bay ugu warwareegaysaa arrinkaas. Ceebteeda ay ku qarinaysaa inay meelaha ku dhuumato, fadeexada haysata ay la dhuumanaysaa, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan deegaankooda iyo xuduudahoodana waa difaacanaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan maanta meeshaan u soo istaagnay inaan hambalyeyno diyaaradahoodii sida qaaska uu fuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyo hay'adda dowlista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa ugana mahadcelinaynaa. Waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Ethiopia in la wada joojiyo dhammaan waddankan qaaday u soo safriyaan daroog ay noo keenaan lacagna waa naga qaataan. Maadaama aynu ugu soo xadgudbeen xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay xukuumadda, waxaan u soo jeedinaynaa gibi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro, inaan kala guurno. Maadaama aynu ugu soo xadgudbeen duulaan qaawan ay ku soo duushay Ethiopia, waxaan codsanayaa maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan, Muqdisho ay ka degaan, Hargeysa ay ka degaan, Garowe ay ka degaan, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gibi ahaanba in la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa waqtigii gacmaha isqabsan lahaayeen, la garab istaagi lahaa xukuumadda, la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa yaroo annaga dhexdeena meel aan iska dhigno, dalkeennii waa lagu soo duulay. Awal waxaa lala dirirayaa niman la yiraahdo argagixis oo shabaab ah oo jidii jihadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol, kuwa ka daran ay yimid oo dalkeen inay qaataan raba. Marka wax kastoo annaga dhexdeena oo yaryar ah meel aan iska dhigaynaa, qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno, shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yaryarka ah oo cadowga uu nagu dhex jira, calamada tirada badan ee meelaha lala wareegahay war ayadaa nagu kala qaybinaysa waa cadow waana dhex joogaan. Waxaas intaan meel iska dayno, dhinacaan ugu soo wada jeesano xukuumadda iyo baarlamaan iyo magaranaysa isheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogaanba Ethiopia diyaar garowno. Waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay. Saleeban Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.
dawladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in dalka ay ka saarto ciidanka Itoobiya ay ka mid ah howlgalka ATMIS. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleeban Raage. Xildhibaan Xasan Muude oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable waxa uu soo jeediyay in askarta Itoobiyaanka ee ka mid ah howlgalka ATMIS ee gudaha dalka jooga iyo qofka shacabka ay ka soo jeeda Itoobiya in gibi ahaanba laga saaro dalka. Xildhibaan Xasan Muude waxa uu sheegay in wax xiriir ah iminka aysan suuragal ahayn in Itoobiya la sameeyo dowladdana ugu baaqay in tallaabo ciidanka iyo shacabka Itoobiya lagu eriyo laga sameeyo gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa kaliya la gudboon waxay tahay Itoobiya waa cadow, in ay gacanta mataqaana dowladda ay ku dhigto amniga gobollada dalka ay ku dhigto, dowladda Itoobiyana booskeeda la buuxiyo oo aan hal askari oo Itoobiyaan ah uusan dalkan uusan joogin. Dowladda federaalka taasa mataqaana aniga mataqaana ujeedi lahaayo lagana rabaa, sababtoo ah Itoobiya waa cadow, waa nala joogay, qof naga dhageysaysa ma jirto. Waa in Itoobiya meeshaan ka baxdaa, nin Itoobiyaan ah oo mataqaana shacab xataa inuusan dalkan joogin. Markii waagii oo TFG-ga la ahaa iyo waagii mataqaana carta iyo qof inta xanaaqo waddan kale inta ka degta dhahay mataqaana kooxdaasa ahay, kooxda Hawaasa ahay, kooxda Nakuura ahay iyo dalka inuu ka gudbo aaminsanahay hadda aniga. Ninka xanaaqo hadda aragti siyaasadeed waa qabi karaa, dowladda aragti waa ka qabi karya, laakiin dal cadow ahoo intaasoo kilomitir mataqaana dhulkaaga iyo baddaadi rabo ayaa mataqaana kala dirsaha aragti siyaasadeed darteedana mataqaana dhinacas u aada, ma u malaynaya aragtidaas inay hadda shaqaynayso, mana aaminsana xataa inay dad noocaas ay hadda sii jiri karaan, xataa aniga ma aaminsana. Saleeban Raage, Soomaali Cable, Muqdisho. Gudaami Abshir Aadan Feero ayaa ka mid noqday 25 qof ee ugu saameynta badnaa sanadkii tagay ee 2023. Soo eegaya wariyaheena Saleeban Xaaji Axmed Raage. Joornaalka bilaha ah ee magaciisu yahay 5 Magazine ayaa lagu daafuray barnaamij cusub oo lagu soo bandhigayo 25 qof ee ugu saameynta badnaa sanadkii tagay ee 2023. Liiska 25 qof ee ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa mudane Abshir Aadan Feero, isagoo hogaaminaya qaybta qurbo joogta. Abshir Aadan Feero ayaa hore uga mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2022. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee uu hogaamiyo mudane Abshir Aadan Feero ayaa sanadkii hore noqday taariikhda markii ugu horreysay xisbiga keliya ee Soomaali ah kuna biira ururka caalamiga ah ee la yiraahdo Centralist Democratic International IDC, xaruntiisuna tahay caasimadda Brussels ee dalka Belgiumka, wuxuuna xafiiskooda ku dhex yaalaa xarunta European Unionka. Abshir Aadan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aad ugu taagnaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qaficood ah oo xalaal ah. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa caan ku ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo kasoo horjeestay ku tagrifalka xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Feero ayaa sidoo kale lagu xusuustaa inuu ka mid yahay 3 hogaamiye ee qoray buug Nolosha iyo Qiimaha Waddankooda ka hadlaya ka hor inta aysan xil qaban. Waxaana hogaamiyaasha ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa jira madaxweyneyaal buug qoray marka ay xilka ka degeen sida Nelson Mandela. Saleeban Raage, Soomaali Cable, Muqdisho. Dahoon Argo ayaa deegaanada waqooyiga ee magaalada Kismaayo ka dhaxfurtay maalinta suuqgeynta abuurka ee Hoon Argo. Markaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Waabari Aadan Waabari. Kambaniga Hoon Agro oo kaashanaya wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanada Qaamqaam, Bulugudud iyo Yoontoy ka dhaxfuray maalinta suuqgeynta abuurka ee Hoon Agro. Goobta daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabka deegaanada kala duwan iyo iskaashatada beeralayda. Xirfadlayaasha ka socday shirkadda Hoon Agro ayaa soo bandhigay abuurka noocyadiisa kala duwan iyo daawooyinka lagula dagaalami lahaa cayayaanka beeraha. Beeralayda iyo iskaashatada ayaa si isku mid ah u soo wada dhaweeyay bandhigga suuqgeynta abuurka ee shirkadda Hoon Agro, iyadoo shirkadda Hoon Agro ay deegaanadaasi ka furtay goobo ama meherado ay beeralayda ka heli karaan abuurka iyo daawooyinka. Maxamed Ibraahim Aadan,
معمولها حول جلین تشرکت ده هان اگر او هرینتی مدرش که حالی ایا کور بحیی ابور کتای دله ای هست شرکت ده هان اگر. انجمن تولد قمقم آن سی عده دان یونتو یبلگدود من تا وحنا تولد اجمن اینان حسن مالن تا مال معرکتی مالن تا سوگین تا اگر تو بیاره ایساس سرت هان اگر اگر کاس و کلا اه جلیده دیگرتا سلبکدا معرکتی یا آورک کلا معرکتی سید بسشا کوچرتو بعورک و حسون مرک من تو حان او ایمان نی اینان وقف ایدینو بیرلیده قمقم اینان توسنو آن اوبندگنو علاوه تا آن معرکت هان اگر ایساس سرت آتیسن وحنا ما عرقتي وقم هاد علينا وزارة بيرها وما عرقتنا لجوكتو وحول بقى عن قبرنا نجتش كيمتو وسيد ما عرقتي عن هوش أود اللي هنا نجس حلو ما أنت وحنا مركرمنا إني بيرلي ذا أركان أورك أن ونو إن ما عرقتي كوكان عن وحي ما عرقتي حق ديران عن كسينو أجب كاس ما أنت وحاء كمدة أتصير دو أركتين جليدة دقيرتا مسجدة يوم أركتي يصنت بيرها لوجب فينا أي مركي أجب كاس الأورتو أور كمان أنت ماشين يلا وأور ما أركت تيسن وهون أجرو آدي آد ما أركتي أقصد ده شيء إن تيسو بيرليدة حتى كور هون أجرو وتو برا إنه سمسي بيره واتم عني لكن وقدر الله كل عدو حقوين به وحنو كنتي أور تيسن حدن أور كيو كان نوع سنو كنتي بيرين بيو كبحن حد عربنا مركنا بيرنو وحاول ما هتعلنا أور كتيسن إنه كنتي كم بنجا هون أكرا أدم هتعلنا هيدا هون أكرا أو غربستك موجسي تتك بريلدا كم بنجا أو غربستك موجسي تتك بريلدا نوان أرجني أور هذا سوين سكرين نحن فينا إنن كغاب قانتونو أنا شخين دونه كيف أدي سنتونه؟ عبد الرزاق فارح عبد الله أو أهم مسؤول كسعودي وزارة بيرها يوراب كدولة جبلان أو ورباهن تلاها لي أي شركة ده هون أقربك أماني شقدا أيه هيسو بالشدة بير لي ذا. وحن قرا يا أنا ما حد قلنا أرتب مركو رأي ما حد إلهي بس كله إلهي هل كانوا كل مية ما أنت إنتنان وحن في لاينا أنا نسكون مر أنا نكون مرانسناين وحقبت ككم بنيجا. و آه رونتی می اجنبی ما هنیم کانو و نمان دلیرا از حلقامی و قویانا و از حلقامی اینا این که هنر عبور عاف مال قبلا دویسن و حیوگد بدون آمریکا دم عجبی داری سپاین دون آمریکا دم این عادی کلا دیگه گذا و لذی سوگی علاب تینه و عبور کی عادی کلا دیگه قابل دویو پی نگون دمتا و حالی از دو فرح سنا آمریکا قاب که ایو خرم ریان اینا کسی هر دان مرو ول با حلی گرب که وأيجا أبور كذات كذو دياري هاي مكاس أول ونقد تبدأ تشتري سو ما هاي مكهر لكن هذا أبور كيو ديارة هذا شيء دان هذا بيه نان دبقة لنا ويه بيه سعوني مركب ماشي بنايا بين عن أبور لنا ويه إلى أبود سوى حسكوي ما دين ما أنت وانا سيب وواحد إلى هالوقت ما هذيو بيه هيك عارين عن مال بنان ما تيجوا تاعنا هاي وابري أنا وابري سومالي كابل كسمايو بودهان داو ديان تسي هاي ينكسو قبل قبيني نوركة تي في سومالي كابل وإذن كيجي معنا يحرون تيسدوه وكل أي حمق على دنيروبي وركو حاد لسعتيني ساني وسلم حاج حسين انت عن كل مدونة وركاني ورلا مدى وحيدين كيجي تجينا سداسيو نبت قليو